صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا سنة ضيوف فرض كأوغا فقر ذا سك ذا سيا سق ذا دحل الكيتوسا ربي أسجود بريا ربي أسجود أركوعا سق ذا دحل الكيتوسا ربي أسجود بريا ربي أركوعا أسجودا رمضان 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 كريم رمضان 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 كريم لك باب التوبة مفتوح والقرآن دواء الروح وعبير بالخير يفوح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دا وضيال كسو دوادا برنامج كيرني ويدا علماء دمانتينا وحلينا هاي رمضان كريم إلهي هنقا أقبلوا أعماشا بشهر رمضان أن كل حجرنين وانو دا وضيال وحيدين سوكو دون دوننا حلقة دي كوباد برنامج كويدا علماء برنامج كان وحبي مغالبا أتكا دا وضون تان وربا هنا هكلا دوان تيفي دا بيتشك فيسبوك دا يوتيوب دا يوم يلاها لغو كل مية براياشا كلا وبرنامج تحنا oo bisha Ramadaan ba socon doona isla markaana ay idin soo gudbin doonaan culimada aqoonyahanka iyo dhakhaatiirta ama dhakhaatirada Soomaaliland ee waa barnaamij wacyigelineed caafimaad diineed wacdi waxyaalo badan runtii aad ka faa'iido doontaan halqadeedan koobaad maanta waxay ka hadlaysaa bal bisha Ramadaan ka faa'iideysigeeda maxaynu ka faa'iideysan karnaa maxaynu qaban karnaa fadaaisha ku jirta maxay tahay sidee baynu bisha Ramadaan u soo dhaweynayna qaabka la doonayo inaan uga faa'iideysano waa qaab noocay ah halqadaas waxaa marti nagu ah fadilada Sheikh Maxamed Ibrahim Jaamic oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed gaar ahaan culimada gobolka Murada Jeex ee Hargeysa ugu horeen daawadayaal Sheikha ila soo dhaweeyay dhamaantiinba tafadhal Sheikh barakallahu fiik Sheikha waxaanu maanta martugan hayaa mowduuca aan sheegay waana halqadii koowaad ee barnaamijkeena weydha culimada aynu ku furi doono tafadhal sheekh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin salaatu wa salaamu ala rasuulillaah wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin amma baad assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marka koowaad ilaahay baa mahadnaqnaa subhaanahu wa ta'aala inoo suurta galiyay inaanu barnaamijkan isku nimaadno iyo kelmadan aynu dadka walaalaheena halkan u marinayno marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha soo qaban qaabiyay barnaamijkan haday yihiin xagga farsamo iyo muwaasada karam iyo haday yihiin waxa weeyaan dadka ka taageeray barnaamijkan sidii culimadu kelmadooda ay dadka u gaarsiin lahaayeen gaar ahaan sida lay xusay bangiga amal ilaahay subxaanahu wa ta'aala cid kasta oo khayr ka gashata ha ka abaalmariyo inta marka laga yimaado xaqiiqatan maalmahan waxaan u diyaar garoobaynaa oo inu wada sugeynaa oo inu soo dhaweynaynaa bil aad iyo aad inoogu weyn bishii ramadaan wasawiran karaa qof kasta haddii uu sugaayo cid aad iyo aad ugu weyn hadiyooyin waaweyn u sida
waxyaalo qaaliya u keenaysa sida ugu faraxsanaan lahaa la kulanka iyo soo dhoweynta iyo diyaargarowga uu u samaynayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa foodayna soo saaray bal aynu soo dhoweynaynaa maanta bishii Rabadaan ee barakaysnayd. Sideeba haddaba looga baahan yahay qofka muslimka bisha inuu ku qaabilo oo uu ku soo dhoweeyo? Dadku way kala duwanaadaan, qaybaan ay u qaybsamaan bisha Rabadaan marka ay soo dhowaato. Dad baaba la odhan karaa malaa bisha Rabadaan way ka naxaan, oo qof macaasi ku jiray amba uu malaynayo maalintii inaan cunto ka qadi karin ee waxyaalo badan ku dhex jiray, waxaa laga yaabaa inaanu waxa weeyaan dareemin qofka muuminkiita uu dareemayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u diyaar garoobaan ayagoo waxa weeyaan ka furyeelaya xagga cuntada iyo waxyaaladii ay ku soo jeedi lahaayeen iyo barnaamijyadii waqtiga ay isku dhaafin lahaayeen bisha Rabadaan. Laakiin intaasoo dhan uu ka duwan yahay qofka muslimka ah qaabka ugu diyaar garoobayo. Waxay nala gudboon maadaama aynu nahay dad muslimiina, ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaray sannadkan inaynu noqono dadkii soomaayey. Waxaa laga joogaa hijradii nebiga sallallahu calayhi wasalam 1441 sannadood ayaa laga joogaa, oo sannadkii labada hijrada la faral yeelay soomka bisha Ramadaan. Intaas bay muslimiintu ay soo soomayeen, qarniba waqtigu joogu soomaayey. Ilaahay wuxuu qadaray inaynu sannadkan kuwii soomo aynu noqono, garan mayno inaynu sannad dambe soomi doono. Lidaalika kow, waxaanu ku qaabilaynaa soomka bisha Ramadaan farxad iyo soo dhoweyn, aynu ku faraxsanay inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ina gaarsiiyey. Waxay ku ducaysan jireen dadkii wanaagsanaa, allahuma balliqna ramadaan, ilaahu bisha Ramadaan na gaarsii. Sidaa daraaddeed farxaddaaba kuwa waxaynu ku qaabilayno. Marka labaad, waxaynu ku qaabilayna walaalayaal toobad keen dhaba, oo inu ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenayno oo xaggiisa aynu u soo noqonayno, oo dunuub wixii aynu ogeynaynu gacanta kula jirnay faraha kula jirnay aynu faraha ka qaadayno, u diyaar garoobayno bishaas sidaynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaynu ku qaabilaynaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waa bil la bareetamayo. Waxaa loo bareetamayaa waxa weeyaan waa jannooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u diyaariyey. Waa dembi dhaaf, waa ilaahay subxaanahu wa tacaala raalihaashihiisa. Lidaalika ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u dhawaaqaya oo rabbi u leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhawaaqaya, dad oo dhan umuu dhawaaqine, ahluliimaanki buu dhawaaqaya, ya ayuha aladiina aamanuu. Kadibna ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin waajiba buu inoo sheegayo, waxau yidhi kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey oo qofku aanu ikhtiyaar u lahayn in la soomo bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa qofku hawshu keligii hadday haysato inuu culays yaro dareemo. ilaahay wuxuu inoo raaciyey in lagu faral yeelay dadkii inaga horeeyay, kama kutiba calaa aladiina min qablikum. Wuxuu ilaahay inoo raaciyey midhaha ugu weynaynu ka goosanayna soomkan, oo waxa weeye faa'iido adduunyada qofku uu ku dareemi karo, aakhiradana midhaheeda ugu tagaayo oo ah lacallakum tattaquun, si ay ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsadaan. lidaalika waxaa dhahay maqaasida ugu waaweyn ee soomka laga helaa ayay ka mid tahay alla ka cabsi inuu qofka dhaxal siiso soomka. walaalayaal, waxaynu kusoo dhoweynaynaa innaga oo xaqiiqatan yacni waxa weeyaan doonayna ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa. Waxaa lagu helaana waa adduunyada inaad kaga tagto iyadoo culays iyo dunuub aanay ku raacsanayn. oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, man saama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan waajibnimadeeda, isagoo waxa weeyaan inuu ilaahay ku adoonsaday cibaadada rumaysan, sidoo kale waxa weeyaan ajar ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga doonaya haraadka iyo gaajada uu dareemi karo, gufira lahu maa taqadama min dembi. ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa oo dhan ayuu dhaafayaa, dembigiisii hore ayuu ilaahay ka dhaafayaa.
لذلك يا نبينا صلى الله عليه وسلم وحكسنا إنه أورنجي بشا رمضان مكا يسوق شو أتاكم رمضان وحيدين يمد أو وحوي سيدي قفي دي صوب وقنا يوكل بشي رمضان شهر مبارك وأب البركيسن أيا وحوي يندي سوقلي فرض عليكم صيام وحالا دي كفر ليالا بشا صوم كذا لا دي كفر ليالا وحيالا دي بشا دي وضطوحة كم بدا ألغو فرحاي ألغو سودة وين أيو تفتح أبواب الجنة الباب هذا كان رأي الله بلغ بشا وتغلق أبواب النار الباب هذا النار تأييش حيمان والحرة وتصفد مردة الشياطين وحال سلسلة دي إياه والحر حرة قول هذا مركا وحوية الشياطين تمدحي وين تودة أي الحر حرة سيدو كلي نبينا صلى الله عليه وسلم وحي نوشيغي إنو دواقو مد ويدادو وحو يا باقي الخير أقبل قفكي خير كدون يو وقتي لقو سنة يلا بيراني يبا يمدي سو قابل ويا باقي الشر أقصر كي شر كدون يونا قاب سو سيدا رادد وحين آدي آدقو باهن حي والا ليال إنو ديار قرو حقا وحو ويان قلبي جينا وينس ويدينو إمسا تشربت قرآن كرمينيس دون تابيشان ربادان ما دامنا دوغين تدنبين ادقاري دون تو تانينا دميسان دون تو وحو ويان سيد الله وحسيسا محاد صدق ديسان ايسا سيد قرابادا دو حريرين ايسا سيد اباد وحو ويان اعماش دي الله وقود دوان ايسو سيد وكالي وحن كو قابلين دعا دي الله باريق عينو بادينو سيدا انو شاقني دادكي هالخير كاها بيش رمضان انو الهي قرسيه كدو عيسان جيرين مركي دماتن وحي كدو عيسان انو الهي كا اقبلو الهينا سبحانه وتعالى آياتك وكاقو الرمي صومك وحا حق الدنبي لغا راعيي دعا ده او الهي سبحانه وتعالى وحويا دو مديسة وحويا وفرين الهي سبحانه وتعالى ابريان سيدا درادد ما دامو وحويا بيش رمضان انو صاقا بشي وحنو بحاني ولا ليال وحيال فربادن وينو كتشنين انو فراها كاقادنو وينو ديار قرونو سيدانو بيشا اوغفا ايديسان لهيد او وحويان آخرة دينا انو غفا ايديسان لهيد او ادون كان انو غفا ايديسان لهيد او وحويان صامك ماها يعني وحويان فوايد دلاغا هلا آخرة او كليا ماهي ادوني آخرة بفوايد با كتشرت سيدانو شاقنين دمداف با كتشرة جنة كتشرت والنبي صلى الله عليه وسلم وشاقي الباب هذا كان نظر إنه كم ذي هاي باب يقال له الريان لا يدخل منه إلا الصائمون يعني وحوي الباب كم ذي الباب هذا كان نظر إياه الريان لا يرى هذا عدة كقشة وامحي وددك صوما وكلية أيها كقشة ووحوي بشاء إلهي سبحانه وتعالى وبشي قرآنك وإن تكدونا تبليه هراء سيدي أدكو قابلي جرتي إلهي سبحانه وتعالى وبشي قرآنك سودتي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم إلهي سبحانه وتعالى بشهر رمضان وحوي وبشي قرآنك إلهي وسودتي وإلهي سبحانه وتعالى سماء الدنيا وسودتي ومركي وقهر يسي إلهي وسودتي سبحانه وتعالى كدبنا قرآنك وحو ترتيب ترتيب وسوقاري تشيري وقسودك تشيري النبي صلى الله عليه وسلم صدح يلا باتنسى النظر إذن بشهر قرآنك بشهر رمضان إلهي قرآنك سودتي سبحانه وتعالى وإن القرآن كأنت هرى وقدواته وإن دوحوه النبي صلى الله عليه وسلم بشارة بدأ وقدوان تري ودمين تري ومراجعين تري سيدا صوك على إنه قلنا إنه نصمينه وحا لقو قابلة بشارة بدان قيام الليل ووحوه ينطراوي حدي تهي هدي تهجو تهي من الآن قفكو جدو الكيسة وكسي درسه واختيادا هدي سنة كان أي تران حانو نولاق يوم مساجد قار بينا لقوتو كان أمبا وحوه ينقفكو عرير درامه كما حدنا تراويحدو يتهجدك طانا مساجدك بل وحوية وحوية فضل بدن صلاة ها عين كاسين قريها لقدتو كدو تاسو كلا وحوية قفك قد ديار قروبو وحيالا لاسو دمين صومك قد ديار قروبو إنا ماها حق عنتدا يعبتانك إيو برنامشيدا كلا وكليين إنو كقابل له وحنو الله إنهي وحيالا دي إلهي سبحانه وتعالى إنو قد دوان إنو أي إنو مركا وحوية كقابل بشهر بدان أي مركا وحوية إلهنا سبحانه وتعالى إنك جاء أقبل أيه وحان قصة ختم إلى قيبتها يعني وحويا وحكمده وحيا لدى إلهي سبحانه وتعالى
loogu mahadnaqaayo ee lagu qaabilay bisha Ramadaan mahadnaq Ilaahay subxaana wa ta'ala loo mahadnaqaayo inuu bishan ku soo gaarsiiyay oo waxa weeyaan fursad aad u heshay sanadkan aad ku soonto waxaad xusuusata dad aynu jecleyn qaarkood inaga dadaal badnaayeen qaarkood khayrka inaga badsan jireen oo inala soomay oo waxa weeyaan aanay u suurta gelin sanadkan inay waxa weeyaan inala soomaan qiso waxa weeyaan baad culimaa الحديث أي وريان شيخ الباني نوحويا وتصحيحنا أيه أي وحي تلماميسا إلى يجرين وقت النبي صلى الله عليه وسلم لبا صحابي أو يسلا وقت إسلامي كدبنا وحويا عمل كخيرك وبرتم يجري لكن متكود ومتك كلك عبادة بدنا وحق عبادة وحويا وقد ذا البدنا كدب واحد عاي إنه وحويا كي aan markaa waxa weeyaan kii cibaadada badnaa leftis yaani waxa weeyaan oo jihad galay oo duulay dagaalkiina uu ku shahiiday kadibna ni saxaabada kamida Talha ibn Ubaydillah ayaa wuxuu yiri waxan ku riyooday aniga iyo labadii nin ee saaxiibada ahay midkood uu shahiiday oo wada soconna oo albaabki jannada taagan oo waxa weeyaan kii shahiide mooyane kii kale la yiri soo gal idinkuna u yara kaadiye kadibna qisadii waa aad iyo aad u la yaabay saxaabigaas saxaabadii uga waramay qaar kamida warkiiba nabiga gaaray sallallahu alayhi wa sallam nabiga markuu warkaasi gaaray ayuu u yaaray wuxuu ku yiri ma waxa la yaabantiin arintaas in laba nin oo midkoodkii cibaadada bad century yaani waxa weeyaan kii kale ay u muuqatay inuu jannada uga horeeyay haaba yiraahdeen wuxuu yiri miyaan sanad ka dambeynin sayiraada ha ninkan cibaadadiisa markii hore aanay badnayn ayaa ka dambeeyay kan shahiiday wuxuu yiri miyaan intaas oo salaadood aanu tukan intaas oo jeer aanu sujuudin miyaan bishii Ramadaan aanu soomin taas ayaa waxa weeyaan waxa laga yaabaa buu yiri Nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay inta samad iyo arlo u dhaxeysa inay u jirto yaani waxa weeyaan fadliga ay is dheer yihiin marka qofka waxa weeyaan haddii cimrigiisu dheeraado amalkiisuna uu wanaagsanaado waxa weeyaan xasanaad badan buu kasbanayaa lidalika ayuu Nabigu lahaa calayhi salaatu wasallam dadka waxa ugu wanaagsan man taala umruhu wa hasuna amal qof cimrigiisu dheeraado amalkiisuna wanaagsanaado wal aks bil aks qofka waxa uu cimrigiisu dheeraado amalkiisuna xumaado Ilaahay nagama yeele de qofkaasina dunuub urursanaya halku ka kala xasanaad uu ka urursanaayo marka waxaan ku khatimilaa kelmadeeda waxa weeyaan inaynu aad iyo aad walaalayaal bisha inuu u diyaar garowno xagga qalbiga waxa weeyaan inuu ka soo dhaweyno acmaal u diyaar garowno Ilaahay subxaana wa ta'ala la kulankiis iyo marka waxa uu jannooyinkiisa seenu ku gaari lahayn aynu waxa weeyaan dadaal farabadan aynu ku bixino oo guntiga aynu dheesha iskaga dhigno wallahu ta'ala aalam sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasallam ma sha Allah jazakallahu khayran wa ahsana Allahu ilayhi wa baraka Allahu fi laka babu at-tawbati maftuh wal qur'an dawa'ur ruh wa 'abirun